لكو سحلقة كواد شيكada مسلسلka dhextaalka kunkaroon jimca kasta kulli daanyeeradii way wada karbaashtay ku aawi xalliyo ku aawi waa hal abuur sheeko mala awaal ku xardhan farshaxan maadiis leh waxaa qoray cali kaamil haddaad ku hatay sheekadan soo qaado koobkaaga shaaha fadlan rukuma youtube channelka kaamil show bilaahi calayk furo gambaleelka wayna ka haddaba wayna ka waa duruus waqtiga waayuhuna kuu dhiga wax laga bartaa ugu weyn waaya aragnimada naftan buuraha waaweyn webiyada fataxa marbay guraan waruhu biyo laga waayaa wadka aadmiga dila maahan wax la'aanta ee waa walbahaarka qofna lama dhasho faqriga qofna lama dhinto waxaynta ifkaad ugu imaan daba ka warwar weydiimo bilaa jawaab wax kastoo wanaagsan waxay ku yimaadaan waqti wanaagsan haddaad wax yar sugto weyna aad ka barido waxba waayi maysid adduunka ifka waxay timid kunkaroon maalinsan waxaa u curtay waasan aabbahayd keenadiid iyo kaltuun waxay u ahayd boono fortuumo waxay mar qura ka baxeen dhiishii faqriga waxaa u furmay dhalashadeeda albaabada nimcada adduunka waxay dhalatay bil ramadaan maalmihii ugu dambaysay 27kii aakhir shahar iyadoo ka harsan tahay maalinta ciidda 3 cisho oo qura ma haysan shilin lacag ah uu isaga bixiyo dhakhtarka haba sheegi nool uu ku soo raaco dhaweeye markii loo soo sheegay aabbaheed wuxuu doonay amaah wuu soo waayay dukaanku tagaba waxaa ku qornaa maanta deyn maya bariixa waxaa loogu sheegay telefoonka in xaaskiisa taala dhakhtarka umlisada oo koombe kadib markay fool degdeg ah ku soo booday way dhacdaa tan oo kale waxay wax walba isku bedeleen second noloshii adkeedna isku bedeshay mid saalan wax yar kadib keenadiid oo soo maray suuqa waahayn niyajab ka muuqda ayaa si kadisa wuxuu dhulka ka helay meel u dhow dooxa qarkiisa mid ka mid ah dhagxaanta qaaliga oo in badan ku naaloon jiray mar uun yaa ku siiyey aad ka baxday faqrigan baas wuxuu judhiiba geeyey goobaha lagu baadho in yar kadib waxa uu la kulmay niman u diyaara iibkeeda waxaa laga siistay adduun dhan $1 milyan waxaasaa farxada wuxuu soo abbaaray halkii dhakhtarka oo koombe wuxuu si xaraga leh isku muujiyey una tusay aadmiga inuu yahay dadkii lacagta ehelka u ahaa ee waqtigu in badan ku hayay keedka maxaa wiil haliyey waqtiga ku hayaa keed waa dhagdhag xaalka keenadiid iyo kaltuun haatan waxay qaadayaan dalkeena nimcaa fadhida malahan wax kibir iyo faan toona xamdinaqa waa astaanta dadka wanaagsan samirkuna waa furaha guusha markuu alle kula doono hanti kuma yiraahdo yaa tahay waxaa lagu xantoobshaa qasnadaha lacagta aayar waxay dabaaldeg xus u sameeyeen waayihii duruufaha adkaa ee soo maray jacaylkooda maalmo yar kadib waxay u wanqaleen kunkaroon waxay u guureen nolosha dabaqa sare waxay maxsalaameen nolosha dabaqada hoose waxay ka iibsadeen guri bangalo xaafadda masallaha Rice Village oo si wacan ugu farayaystay dhismihiisa Some Property Construction Company waxay hooyo kaltuun ku biirtay dumarka dahabka ka ganacsada halka keenadiid ku biiray dhinaca dhoofka iibka xoolaha waxay waalidkeed ka mid noqday tujaarta ugu cadcad magaalka ka sokoo ilaahay iyadaa sabab looga dhigay waxay haystaan maanta 5 maal adduun sida geel lo ido dameer iyo gamaan dhanka kale guryo baabuur iyo meherada kala duwan wax oolaada iyadaa orod iyo guri dambays u ah waxaa loo ilaalshaa kunkaroon sidii inan dhal boqortooyo ah waxaa loo sameeyey boodhikaar u qaas ah si garab iyo gabaad ugu noqdo ifka waalidkeed iyadoo ku jeceliyaa way dhibtaa oohinteeda iska daa inay kufto in ka badan 10 sano ayay bilaa ubad ahaayeen markuu alle ku galada nasiibka dheemanka wata dadkii jaarka waxay kala dhammaan waayeen afxumo dhaga hadal erayo deelqaaf leh baryo badan kadib ilaah baa ku asturay geeyo shaaxima boqoradda keliya koonka loo soo daawasho tago markay arkeen quruxdeeda waxay ka dhammaan waayeen salaanta dadka jaarkooda si ay u arkaan darteed maxaa hadiyado kala duwan loo keenay afartan baxeeda maxaa duca iyo qur'aan xirsi nabaadina xid loo dhigay si isha aadmiga ugu nabad gasho maxaa xaflada dhalashaa loo sameeyey si loo marxabaysiiyo wax kastoo ay u baahan tahay ilbiriqsi ayaa farta laga saari jiray hadday tahay lacag dhar shoobin iyo wixii la halmaada kolba sheega cusub iyaday dhalintu ka amaahan jireen ee carwooyinka yaallaan waxay aabbe iyo hooyo ugu ducayn jireen nolosha kuma xumayso farxad ku seexo farxad ku soo toos dalka iyo dadkaba tan lagu soo hirto noqo qeyrkaa ugu horree duca qabo waalid ka ducaystay rabbi calafku ugu dar waxay ka dhaxashay ducadaa si wada jir aabbe iyo hooyo waana sababta qof kasta ugu hadaaqo magaceeda u jeclaysta agjooggeeda ruux kasta u noqdo dooqayda koowaad marka laga tago ducada waalidkeeda waxay koobsatay kunkaroon 28 sifo quruxda dumarka lagu qiimeeyo dhaqan ahaan mana jirto joog iyo jamaal mid lacag dhigi karo inanta kulansata astaamaha
waxaa la oran karaa iyada oo qura ayaa astaamahan u sifoobay. 4 waa inay u dheertahay inantu sida labada gacmood, qoorta iyo timaha. sidoo kale 4 waa inay u dhumuc leedahay sida labada kub iyo labada cudud. 4 waa inay u caddahay labada indhood iyo afka labadiisa lakab. 4 waa inay u madowdahay labada sugiyood iyo labada indhood wiilashooda. 4 waa inay deeb u leedahay labada dibnood iyo labada mudane sida naasaha caaradooda. 2 waa inay u dhuuban tahay qoorta iyo dhexda. 2 waa inay u shushuban tahay labada dhabar. 2 waa inay u dibacsan tahay qosalka iyo codkeeda. 1 waa inay u qoran tahay sida sankeeda. intaasoo sifo waxay gaar u tahay gashantidan. weliba waxaa u weeliya garasho iyo dabci wanaag. midabkeeda waa asal dhalad original. waxay socon jirtay bilaa makeup no filter, iyadoo dadka u turaysa inay shil ku galaan quruxdeeda. waxay salaamaha si kal furan uga qaadi jirtay cid kastoo dareen naxariis ka aragto. dadka qaar waxay ku ilaabaan murugta daqiiqadaha ay ag joogta iyadoo ka karin doon caddaynteeda ifaysa. ma qiimaysa adduun mana ahan baby cash. nasiibkeeda ka samaysan dheemanka lagu taajiro. markay u soo baxdo dibadda waxaa loo galaa kuyuudheer. waddaday marayso maalintaas waxay noqotaa jaam. waa macquul in loo baahdo traffic dheeraad. Samaara yaabtay. boqoradda isteelkaa isdhiibtay. Samiixa u istaagtay salaan. Mrs. Wall baa iska aamustay. kuwiin Umayma iska oyday. Huda Amuun baa u hambalyaysay. Shuushu Cabdallah Shaam mareyrtay. Maarish baa tanaasushay. Ayaan Tafshan baa dhaliil u weyday. Maryan Axmedey baa ka hinaastay. Habi Hilwa oohin ku waalatay. kuwiinta qaawan baa iska qosashay. guuxa ayaa ku qafiifay qalanjadan. kuwiin ritaaj baa ka maseertay. loosay baa iga qaba koolka ku daalay. mursal baa u waayay eray romantiga. mastar xalliya jabla maaga. waxay tusaale u noqotay kunkaroon quruxda lafteeda. marka la rabo in la qeexo quruxda si fudud waxay dhalintu waqtigeeda jooga halhays ka dhigan jireen kunkaroon sidee ka tahay. halbeegga qiyaasta iyadii ka dhigan jireen. waxay ku dhex nooshahay boqoraddan. kun shaashla libaax ayay u tahay goob. libaaxa hanta kunkaroon wuxuu noqon doonaa libaaxa ugu nasiibka badan libaaxyada jooga keenta. ma hawaysta bakayluhu. dameer farowga warkiisa daa. ma dabcaan shabeelladu. iska daa waraabaha. kama hesho doofaarka loogu dawgalay dhiig la'aanta. daymada haramacadka dan iyo helo kama laha. ma danaysa maroodiga dooqeyda maaha. dul ahaan ma jeclan gerigu. doqon baa la moodaa. way ku daalayaan daanyaradu. dabcigeedu waa diinka. waxay leedahay dhaqan ka duwan hablaha da'deeda. ruuxay doonayso waxay ku qaabishaa aqalkooda si waafaqsan sharciga. halkaas oo ay ku weydiiso su'aalo halxiraalo xujooyin adag, kaasoo ay ku miisaanto heerka garashada gayaankeeda intuu la egyahay inuu yahay daanyeer macquul ah iyo in kale. marka la isku daro waxa daanyeer magaalka jooga ayaan daro weli muu dhalan daanyeerkii guursan lahaa kunkaro. gabadhay ninka aad guursanayso si fiican u dooro, sababtoo ah wiilka aad dhali doonta uma ekaanayo gaadhiga aabbihii ee quruxda badan. wuxuu ekaanayaa aabbihiisa fooshaxda rififka badan ee madow. faataata si weyn qof kale si waafi adoonu baran. waliga ma malayn kartidee ha u qaadan si weyn qof kale si waafi adoonu baran. muqalloola miirkaba manka deeqa imuney malayoon ka maydha. aman mudan milgaheeda ka mabsuuday muqalloola miirkaba manka deeqa imuneye imaleeye on ka maydha. aman mudan milgaheeda ka mabsuuday ma huraan micinkeeda waan ku marmay. murti badan marwadayda ku macneeyey. meeradooja ma sarrays meel lamisey. soo damanka mulkiga iiga kumacsuumay. ma huraan micinkeeda waan ku maramay. murti badan marwadayda ku macneeyey. meeradooja ma sarrays meel lamisey. soo damanka mulkigayga kumacsuumay. imamaaga igama marma